saaxiibada qiimiga badan oo ku soo dhawaada mar kale I'm 252 waxaan caawinaynaa game cusub ka duwan laakiin game-idii hore ee Ebit Internet aad ciyaari jirtay game-kan waxa uu ku barayaa luqad cusub waxaad kula tartami kartaa saaxiibada waxaad heli kartaa dhibco hadii aad ka jawaabto su'aalaha uu ku weydiinayo marka aad baranayso luqadda aad dooratay barnaamijkan la yiraahdo Duolingo wuxuu ka saacidayaa inaad barato luqad qalaad oo aanan ahayn tusaale ahaan luqadda af-Soomaaliga aniga haddeerka shakhsi ahaan waxaan baranayaa luqadda talyaaniga haddii aad diyaar u tahay inaad barato luqadda talyaaniga waan soo dhaweynayaa inaan kula tartamo waan ku faraxsanaan doonaa inaan kaa badiyo barnaamijkan Duolingo waxaad ku isticmaali kartaa ama game-kan waxaad ku ciyaari kartaa mobile-kaaga android-ka iphone-ka iyo weliba kombiyuutarkaaga noocu doonaba ha noqdee sidaa darteed haddii game-ka aad dhex uga tagto adoo isticmaalaya kombiyuutarkaaga waxaad ku dhammaystiran kartaa adoo isticmaalaya mobile-kaaga si aad u barato luqad cusub oo aad u ciyaarto game-kan waxaad soo gelaysaa keliya page-ka la yiraahdo duolingo.com marka aad halkan timaado yaa waxaad leedahay login haddii aad u baahato waxaad akoonkaaga ku soo xiran kartaa midka facebook-ga ama waxaa ku soo xiran kartaa cinwaankaaga gmail-ka tusaale ahaan aniga haddeer waxaan ku soo xiranayaa cinwaankayga facebook-ga markuu halkan ii keeno ayaan leeyahay continuous mohanur haddeer waxaad u jeedaa in aan soo galay bejkaygii gaarka ahaa su'aasha ugu horeysa la iweydiinaya ayaa ah maxaan baranayaa ma isbaanish ma faransiis ma jarmal mise italiya iyo luqada kale hoos ku xusan aniga haddeer waxaan dooranayaa sidaan idiin sheegayba oo aan idinkula tartami doonana luqadda talyaaniga si aan halkan uga jeedo luqadda talyaaniga waxaa baranaysaa 17.3 milyan qof waxaan dooranayaa inaan maalinkii isticmaalayo 5 minute oo keliya ama 5 daqiiqo marka ugu horeyso waxaan leeyahay start at the basics oo macnaheedu tahay waxaad ka bilowdaa meesha ugu hooseysa aniga haddeer waxa ugu horeeyo oo aan baranayo ayaa ah ereyga the man waxaan fiirinayaa marka meeshan luamo la donna il ragazzo midkee ayaan dooranayaa waxaan fiirinayaa keliya sawirka anoo fiirinaya ereygan oo haddeer uu dhahay dooro translation-ka ama tarjumaadda soo haddeer waxaan dooranayaa luamo luamo kadib waxaan leeyahay check haddeer wuxuu yidhi you are correct waad saxan tahay waan kasii gudbayaa wuxuu yidhi the boy sida meeshaan uga jeedo sawirka waxaa igu qoran il ragazzo kaas ayaana ah midka aniga aan rabo waan dooranayaa waxaan leeyahay check waxaan leeyahay continue sidaad u jeedaba waan duraan duranayaa bahasha haddii aad igula soo tartantana waxaan ka baqayaa inaan kaa badiyo haddeer the woman waxaad u jeedaa inaan dooran doono la doonaa check continue the girl soo waxaan dooran doonaa haddeer la ragazza la ragazza soo waxaan leeyahay check soo wuxuu yidhi waad saxan tahay luamo haddeer wuxuu weydiiyey su'aasha ugu horeysa oo ah luamo maxaa loola jeedaa waan qorayaa waxaan ku qorayaa halkan type in english ay ku qoran tahay the man waan saxanahay waad u jeedaa weli wax maanan qaldin continue unam waxaad u jeedaa meeshan inay ii sii socoto ilaa iyo halkan markaan gaaro qaybtan way ii dhammaanaysaa un uomo ma garanayo laakiin waxaan is leeyahay a man oh waan saxanahay continue una ragazza oo una micnaheeda ay tahay waan dulgeynayaa isagaa ii sheegaya oo ah one ama hal so una ragazza micnaheed a girl oh waan saxanahay continue la donna ereyga la micnaheeda the soo haddeer waxaa meeshan ku qorayaa the woman check
وان سحانا هاي continue sono una donna sono معنهادو و sono it's ama am sono معنهادو حين قرنيسا I am a girl او وان قلدي معنهادو حيت هاي I am a woman سحان لاي هاي continue io sono una ragazza la sono una ragazza soo sidan ayaad ku sii ciyaari kartaa ilaa iyo geemkan aad ka geeyneyso meel fiican sidaad u jeedo waxaan dhameeyay qaybta koobaad ee geemkii hadeeran ciyaari waxaan helay 10 dhibcood sidaas ayaan ku sii socon doonaa hadii aad ila tartamaysana soo dhawow wili aadan qosanin hadii aad ku ciyaarayso mobile ama aad u baahan tahay inaad ku isticmaasho mobile-kaaga fadlan kaliya gal play store kadibna waxaad soo degsataa barnaamijka la yiraahdo Duolingo hadii aad ka faa'iday geemkan oo aad u bogtay ciyaartiisa fadlan la wadaag asxaabtaada una sheeg inay ku soo biiraan bahdan IM252 si ay u daawadaan muuqaal sidan oo kale mahadsanid Doniaba merci tak grazia tasekulor idrim bod bod Doniaba gracias thank you shukran kansha sincia obrigado